munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta duumada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalo madaxda galmudug ee dhuusamareeb munaasabadda xuska maalinta duumada adduunka oo ku aastaysan shan iyo labaatanka abriil ayaa waxaa maanta ka qaybgalay mas-uuliyiin katirsan wasaaradda caafimaadka galmudug iyo qaar ka mid a dhaqaatiirta soomaaliyeed kuwaasi oo ka warbixiyey qatarta cudurka maleeriyada iyo sida loogu baahan yahay in looga hortago cabdixakiim maxamed deeriya agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa sheegay in cudurka maleeriyada uu sanadkii hore ku dhacay dad badan balse qiyaastii dadka la baaray galmudug oo dhammaa tiro ka badan shan iyo toban kun ayaa xanuunkan laga helay inka badan kun qof guud ahaanba gobolada mudug iyo galgaduud gobolka galgaduud sanadkii mx waxaa la baaray ooankunsaqyo shn qofood ayaa laga baaray tasti ah malaaria loo sameeyey intaas inka badanoo waxa jirta laki aan loo samayn

sidoo kale dhakhaatiirta iyo wacyigeliyaasha caafimaad ee ka qaybgalay munaasabadan ayaa kula dardaarmay bulshadu inay muujiso dadaal dheeri ah xilli roobaadkan oo ay sii kororto khatarta duumadu ku haysa bulshada annaga taanadii aan u noqonaynaa dadkanaga w wacyigeliyaasha waxaan dhihi lahay dadka cudurada jira uwada sheega inay tagaan baaritaanada inay tagaan isbitaalada inay geystaan qofka isbitaalka kanacadwaa nala noole guriganaga ku jirto wmaanta waa maalintii malaariadam maalintii duumada

waxyaalaha sobabta waxaan ku jirnaa naka wadamada adu badan tahay alyh maleria badana tropicalstrw saxarada kuleyla ay ku badantahay hagaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug docr cabdiweli maxamed axmed oo ugu dambeyn munaasabadan ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey bulshada si loo yareeyo saameynta maleeriyada maanta marka waxaan isu halkaan issoo taagnay wasaaradda caafimaadka galmudug ay isu xilqaantay in wacyigeliyaasheeda iyo iyado y isu yimaadaan

tan kalena waxa weeyaan sbareyga oo loocaalka in mucnaha guryaha laska buufiyo oo wixii la buufiyo hoolka lagu qabtay munaasabadan iyo guud ahaanba xarunta wasaarada caafimaadka galmudug ayaa maanta lagu dhajiyey qolaalo muujinaya khatarta cudurkaasi iyo sida loogu hortegi karo iyadoo halku-dhigga sanadkan oo ahaa cirib tirka duumada ka qayb qaado taasi oo muujinaysa in wasaaradda caafimaadka galmudug oo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ay dadaal dheeriya ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa cudurka maleeriyada oo kumanaan dad ah sanadkiiba ay ugu geeriyoodaan caalamka cabdulaahi warsamarooble warbaahinta qaranka dhursamareeb